shir looga hadlayay hanaanka maaliyadda dalka oo qorshaha deen cafinta Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo iyadoo shirkan ay goobjoog ka noqdeen dhammaan wasiirada maaliyadda heer federaal ilaa heer dowlad goboleeda madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madobe ayaa maanta dhaaf furay shirka wasiirada maaliyadda dalka oo dirada lagu saaray deen cafinta maareynta maaliyadda dadweynaha hanaanka deen cafinta dalka madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland ayaa rajo wanaagsan ka muujiyay in dalka Soomaali laga cafiyo deenta oo adduunka ku leeyahay usoo laabato sharaftii iyo hufnaantii hanaanka maaliyadda dalka taas oo wax muddo ay sugayeen shacabka Soomaaliyeed sidoo sheegay walaaliyada iyo agaasimayaasha iyo farsamayaqaanada intaba ka shaqeynayay barnaamijkan lagu magacdaray deen cafinta oo aan isleeyahay waxay caddaynaysaa muhiimadda ay leedahay culayska deyntu xal la deynta marka laga hadlayo waa wax qof wax kale ku leeyahay waxyaalaha ugu culus bay ka mid tahay hadda marka aragtaan qur-aanka marka la dardaarmayo qofka markuu dhinto waxaa la weydiiyaa dardaarankiisu muxuu ahaa wixii uu ku dardaarmay iyo deymaha lagu leeyahay iyo wax badan waa wax ugu horreeya noqda shaqsi baa laga hadlayo markaa dowlad iyo deyn marka laga hadlayo weliba deymaha dowladuhu ay ka duwan yihiin tan qofka caadiga uu qaadanayo waxaa laga yaabaa hadda deynta waagii ugu horreysay dowladda soomaaliyeed oo intan intooda odhan qaar badan ka mid aan dhalanin lacaga la qaba ee ahayd haddana waxaa jira wax la yidhaha dulsaar oo ku soconaysa ilaa marka dambe waddanka waa isleeyahay waa la yeelanayaa mulkiyadda sida loo wado deyntii qofka culayska lahayd markaa maxaa umalaynaysaa mid mujtamac dhan oo laga yaaba ka dhabarka ku jira iyo ka dhalan doona oo waxba ka ogeyn deynta la sheegaya waxay ahayd in ay noqonaysaa wax dimadiisa lagu leeyahay oo isaga saa loogu leeyahay oo haddana aan ku ekaana ina dulsaar ay noqonayso waxaan aad u soo dhoweynayaa horta cid kasta oo ka soo shaqaysay ama cid kastaoo naga caawinaysay barnaamijkan sida uu u socdo iyo in bal soomaaliya adduunku nooca u mucaamiltamo deyn in la dhaafo waxaa haddana ku xigaysa in wax la bixiyo mashaariic iyo horumar iyo maalgashi iyo shirkado iyo wax badan qaabka ay noqoto waxaan isle waa mid ka baxsan waayahan siyaasado badan baa soomaaliya laysku hayaayo xanta siyaasaddu way badan tahay oo arrinta siyaasaddu siyaalo badan baa culaysay u jira waxaa laga yaabaa hadda intaan wada fadhidaay siyaasadda markii laga hadlayo dowladda federaalka iyo kuwa gobollada iyo kuli isteedyada inay wax badan madmadoon jiri karaan iyadoo ay socdo qorshaha deen cafinta soomaaliya ayaa dowladda federaalka soomaaliya waxay dadaal ugu jirtaa deen cafinta canshuuraha dalka soomaaliya miisaaniyadda soomaaliya ee sanadkan 2020-ka ayaa aad uga badan tii 2019-ka waxaana dowladda inta badan miisaaniyaddan ay ku salaysay dakhliga gudaha dalka kaas oo ka dhalanaya canshuuraha kordhinta ay dowladdu way samaysay dowladda soomaaliya ayaan ilaa waqtigan caddeen mowqifkeeda dib u doorashada axmed noobe oo si weyn uga hortimida shirkan ayaa sidoo kale imaanaya xilli labada dhinac ee dowladda dhexe iyo dowladda federaalka soomaaliya maamulka Jubbaland ee warbaahinta isku marinayaan eedeemo culus cabdi casaal guuleed shabeelle tv